qalabkan sidiyo qariganigu gaadhan qorto iyo waraar waxaa iga riday qowya iyo buuro munaasabad xilka lagula kala wareegayay ayaa waxaa maalinta arbacadii ee 15-ka bisha sebtoombar ee sanadka 2020 ay ka dhacday xerada ciidanka qalabka sida ee Cali Sabiix ee Biyaas. Waxaa xilka kula kala wareegayay taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida ee Biyaas ee gobolka Cali Sabiix, Kolonel Cabdiwaasac Maxamed Been, iyo taliyaha cusub ee Biyaas, Liidnoo Kolonel Cumar Maxamed Cali. Xafladdaasi oo uu guddoomiyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka, General Dakoor Daqme, General Sekreesh Ibrahim, ayaa waxaa ka qayb qaatay taliye ku-xigeenka gaashaandhigga Kolonel Major Maxamed Qiyaad Geelle, agaasimaha guud ee ciidamada booliska Kolonel Cabdilaa Cabdi Faarax, iyo dhammaan saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay guddoomiyaha maamulka dowladda ee gobolka Cali Sabiix, Prefe Muuse Aadan Miigane, iyo guddoomiyaha maamul goboleedka ee Cali Sabiix, mudane Cumar Axmed Wacays, iyo qaasha ku nool gobolkaasi. Kadib soo dhaweynta taliyaha guud ee sare ee ciidamada qalabka sida dalka, General Dakoor Daqme, General Sekreesh Ibrahim, ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidamada qalabka sida Biyaas ee ku sugnaa goobta xafladdu ay ka dhacaysay, isagoo wehelinaya Kolonel Cabdiwaasac Maxamed Been waa uu soo dhammaatay hawsha ciidanka. Nous sommes rassemblés aujourd'hui, le 15 septembre,
دمي فانتيا أريستبيه بودا باسيا صوت الكوباد ما دي بيافس انتا سيكد بخطبه كسو جيديي تليها غود يا سرع عيد بدل قلب كسي دالكا جنرال ديكور دارمي جنرال سكريش ابراهيم حفله داسيح الورجنتا waxa uu yiri waxaan maanta isku imanay 15ka bisha September ee sanadka 2022 magaalada Al-Sabiix xafladda xilrijinta ah ee taliska ciidanka qalabka CBS ee u dhaxeeya taliye hore ee ciidankaasi Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben iyo taliyaha cusub ee ciidanka BIAS liyadno Colonel Umar Maxamed Ali Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben kadib muddo 4 sano oo si weyn ugu soo shaqeeyay jamhuuriyadda Djibouti waxaad xilligan aad soo gaaray waqtigii nasashada ee shaqada militaryga haddeeto aad ka fadhiisatay Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben waa badhalay 2 caruur ah wuxuu ku dhashay magaalada Dakhil 3 bishii May ee sanadkii 1914 wuxuu ciidanka Faransiiska ku biiray 4 bishii Janvier sanadkii 1917 ilaa iyo 3 bishii Juin sanadkii 1917 kadibna wuxuu ku biiray ciidanka Djibouti koodi bishii Juillet sanadkii 1977 isagoo hawsha ciidanka ku bilaabay darajada kabarka sheefka koodi bishii Juillet sanadkii 1977 waxa uu ku biiray kubaniga koobaad ee guutada commandoska ee infantryga oo ka noqday maamulaha xarunta isgaarsiinta ee xisbi Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben ayaa muddo kadib waxa loo wareejiyay kubaniga taliska guud gaar ahaan maamulka isgaarsiinta xirfad shaqo oo qorax badan oo ahayd mid ku dayasho mudan oo uu sameeyay Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben ayaa loo diray inuu soo qaato tobabarka ku saabsan isgaarsiinta sanadkii 1989 isagoo ahaa sargaal ku xigeen ka tirsan ciidanka qalabka sida koor inta uusan u gudbin darajada kowlaha ama xidiglaha sanadkii 1993 muddadii hawshaasi sargaalnimo waxa uu ka soo qayb qaatay tobabar kala duwan oo takhasus ku ah xagga isgaarsiinta ciidanka intaas waxa dheer Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben wuxuu si isxigxiga uu soo qabtay shaqooyin kala duwan waxa uu muteystay darajada xidiglaha sanadkii 1993 waxa loo wareejiyay oo loo bedelay ciidamada qalabka sida ee fadhigoog yahay koonfurta dalka ee loo yaqaano Gumoosid oo ka noqday sargaalka u qaabilsan isgaarsiinta kadib waxa loo magacaabay madaxa waaxda CCIS sanadkii 2005 isagoo waliba ah sargaalka isgaarsiinta ee ciidanka qalabka sida ee koonfurta dalka laga soo bilaabay sanadkii 2006 waxa loo magacaabay taliyaha ciidanka baatayoonka ee gobolka Al-Sabiix ee BIAS loo yaqaano waxa la gudoonsiiyay darajada gaashaal sare ama kolonelka koodi bishii Janvier ee sanadkii 2018 aqli ahaan xagga asluubta iyo dareenka mas'uuliyadeed Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben waxa taliska sare ee ciidamada qalabka sida dalka uu aqoonsanaa sargaal sare oo lagu aamini karo gudashada hawshiisa shaqo ee loo igmay iyo sidoo kale sargaal sare oo qiimo leh Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben ayaa tusaale loogu soo qaatay sida ugu heelan yahay daacadnimada iyo dhawaashaha dadweynaha ku nool meelaha hoostagayay mas'uuliyadiisa ee gobolka Al-Sabiix waxa uu muddadii u ciidanka qalabka sida uu ka mid ahaa oo muteystay bilada kala duwan waxaana ka mid ah bilada sharafta xidigta geesinimada oo lagu doonsiyay sanadkii 2002 Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben ayaa waxaa sidoo kale loogu talay bilada sharafta loo yaqaan Commandeur de l'Ordre National du 20 juin sanadkii 2011 iyo bilada xidigta weyn ee Djibouti sanadkii 2018 maanta Colonel Abdulwaaz Maxamed Ben ayaa soo gabagabeeyay waayihiisi military kadib 4 sano oo uu adeegayay Jamhuuriyadda Djibouti marka la eego tayada shaqada aad u haysay dalkaaga iyo ciidamada qalabka sida Djibouti taliska sare ee militarygu wuu kaaga mahadcelinayaa wuxuu ku rajaynayaa inaad si nabadgelyo leh ugu soo noqoto nolosha caadiga ee raidka iyo qoyskaaga oo aad ku noolaatid farxad barwaaqo iyo caafimaad avec plein de bonheur de prospérité et de santé lieutenant colonel Omar Mohamed Ali nouveau commandant des bataillons entre armes dans les civils intaasi kadib
تليها جودة إسرائيل إذا ماذا غلب كسيه دلكا جنرال دكور دارمي جنرال سكرتيش إبراهيم وحفلة داسو كسو جديا هذا لوجو تلاجلي تليها عصبي إذا ماذا غلب كسيه بياس إيه قبل كا على صبيح لأن كل العمر محمد علي وحن فرصة نوقف هذه السنة يا إن الله الله لأن كل العمر محمد علي تليها عصبي باتيون كا عيدا إيه بياس ورجلي مدحتيو لغو مقعابي كودي بيشة سكتوبر يساندك اللبادة كوني يكوبي لباتن تانيا مركي آدكا سو لاباتي سوماليا يكدي مركي آدكو بيغتي اي ديبادكو نقطي عيدان كاقي هوري ارياددي اي قوبالك دخل وحا لغو مقعابي كوحيغينكا تاليها عيدان كاقلبك سيدا اي بياس اي قوبالك عالسبيح بيشي ففريقي اي ساندك اللبادة يكوني لباتنكي تاليها قودة سران عيدان مدى قلبك سيدا دالكا جنرال دكور دغمي جنرال سكرتيش إبراهيم أيها هوست كهر رقي إن لي نقول للعمر محمد علي ويهاي سرجاس ري ورن يراه وأقون أولي حولها شقو يحقق قبلضة يحرفضها اللوغة بهن يهاي فلنتا هوشن عصب وحان جعلان لها إن نكون موجيو كالصوني دي ذا ما داما وانكو قناصنا هاي ويارغن مدى ذا شقو يحرفض ذا ملتري إن هو جاميسو عيدان كا باتانيوغا إيه قلب كسيدا إيه قبل كا عالي سبيح إيه بياس سيدوك لوحان كورا جوين يهي إن هو جامين تادا عيدان كا يرمانس راكيشا إن تسيموناكسن وقاق عانقايسن دونتو سيحو جنتا كورتاق وحيابها آنا شرعيه سنين ماداما قبل كان عالي سبيح وكويا لو سوهدي مها أما حدودها جبوتي إيطوبيا يا صوماليا وحاميدا كالي آنجعلان لها إنان كحسوسيو مزولية دادا أديقو أح تليها عصوبة عيدان كبياس إن أي خوص جوغان رمان عيدان كدفاعة يكو أمان كا ومامولهان خوص جوغا قدوميها أما بريفيغا قبل كان على سبيح يدا أو قيب كا مزولية دا لغو إغمي وحا كلا قدبون إلا لين تأنشحا يكور قادد دا أقوان تا عيدان كا آد مدحا كتاهاي وحا أتسدو كلا مزول كتاهاي ilaalinta iyo dayactirka dhamaan qalabka iyo qaybaha kala duwan ee kamid ah qalabka ciidanka batayanka bias ee fadhigoog yahay gobolka Cali Sabiix liidno kulal Umar Maxamed Cali hawl culus ayaa ku sugeysa laakiin ogow isla mar ahaantaas inta iska saray military ga dalka ku taagan yahay si uu kaaga caawiyo hawshaada waxaan ku rajaynayaa nasiib wanaagsan amemta que le haut commandement militaire se tient à vos côtés pour vous aider dans votre mission. Je vous souhaite bon courage, mon collègue. Adieu, Chan. L'année qui est en train de se faire, ilaahay noo ina maqlaya malaa'ikta garbaha naga taray maqlaysa labada malaa'ig noo la midis midis bidh laa karaniga oo ninkii midigta fadhay sheef yahay oo ka kelna adduunka siyaay oo midisay ka joogay malagaas oo khayr ka qoro oo ka kelna sharka qoro oo xukuma isaga sheefa oo ila wax aduun dambig yar yahay u yarkaadi wadaan waan toobad keenay adiga kana waa lagu dhajinaa markaba waxaan leeyahay bon courage afreej baan ku wadi waxaan ku leeyahay mustaqbal fiican ragane ma fiican wadanina ma fiican da adnimo halkaas aan noqoto ku shaqaysada dadka aadna ku la shaqeeyaan degmada waxaan leeyahay shacabiga dawladda la shaqeeyeen ciidanka la shaqeeyeen ciidanka in kale hadaan ciidan lahayn nabad ma jir waxba ma jir meel la fadhi karmaayo waa kuwa dawladdi ciidanka ka baabay iyagu isbaabiyay oo garan waayay oo talas sheeyda ka tir ninkaan sheegayna tan jeeji kulkay baabaanay muddo joogana farxad iyo waraabiyo jin ay kasoo dhargo iyagina dawlad noo sameeyaa iyaga lagu keenaya dan lu koogey ba gabay ba afrika ugu wanaagsan warkan sheegana afrika afrikaan ugu horeeyaa lagu keenay ilaahay inagu ma keenay taaynaka ilaahay inagu ma keenay midda inuu darku inaga baabo oo dadkii dambada uga yarnay ilaahay inagu ma keenay waa yahay taa duada ilaahay ma ka barinay waxaan leeyahay in hal la shaqeeyo dawladda shacabiga la shaqeeyo wadayaasha la shaqeeyo dawladda ciidamada jandarmeri jandarmeriga booliska een cidii dhukay joogtaba wixii uniform ya la shaqeeyo normal ma waxa weeyo anuu ku sheegay halka waxa soo dhawaa suulasoor de chef de corps dans les bons sens sur l'autorité waxa soo feeyay la soconay arrimadaasi waa brevet waxa materia bersaanku materia adna waxa uu materia chef de corps ka materisa chef de corps kiisi yow materisa isna brevet ma tooda calan ka haysta dibadeed waxa ka wada security ee ku shaqalay security defense
وحي دان لدومين ميليتير وحي هو سيبان ينشف دكورك شلوا يساقا دقمدا كشف حاجي ميليتير مدا وحي أدمنستراتيب نك أدمنستراتيب مانا وحاجي أدمنستراتيب سوقينا كوركا سيب بوليس جاندارم إدكا سوحي اللي شقينا إذا مدودي لكن عسكري هان يا ميليتير هان وهو ده شقينا سين أما قلسان إذا كانوا يمقليان نبدي يعانو ودنك وراوه ينوغ دبا دقمد وراوه ينوغ دبا أسكرت وراوه ينوغ دبا أتسيو خبو كربو رمادكي خطبضها تليها قودة سرع عدمات غلب كسيدة دالكا جنرال دكور داغمي جنرال سكرير شفرهيم ايا وحاو قدوميه مناسبة ديحل ورجنتا لبدا مزول تليه هوري عيدان كبياس كولنال عبدوازع محمد بن ايا تليها عصوب عيدان كبياس ايا قبل كاسي على سبيح قاشان لرحة كولنال عمر محمد علي اساقا او قدونسيي عالان كالي على مدى باتايون كبياس ايا فريقوق يهي قبل كاسي على سبيح تليا عصوب عيدان كبياس ليدنا كلنا العمر محمد علي أي واحد لقوم عابي رجلي مدحتويو أو صوب حضي كودي بشه سبتمبر سنة كان لبعض كوني كوبي لبعضن سووه جاميو بعطيهم كعيدان كغلب كسيدة قبل كعلى سبيح بياس لو يقانو لبعض مزول أي أنت عسك دب سهاي دوكيمونتيكا حلو رجنت رسمي كه تلس كعيدان كبياس واحد جوبجوك كاها تليها قودة سرع عدمات غلب كسيدة دالكا جنرال دكور داغمي جنرال سكريش إبراهيم قدوميها مامولك الدولة دي قبلك على سبيح بريفي موسى آدن ميقني يو قدوميها مامول قولادكا اي قبلك على سبيح مضان عمر أحمد وعيس qashadani maanta ayaa ah mid ka turjumaysa kormeerka qaybaha iyo qalabka ciidanka iyo waliba qaybaha kala duwan ee ciidankaasi gobolka Cali Sabiix liidno Colonel Umar Maxamed Cali taliyaha cusub ee ciidanka military ee gobolka Cali Sabiix oo lagu magacaabay dhagalay madaxtooyo laga bilaabo 2 bisha September sanadkan 2022 oo si rasmi ah loogu wareejiyay 15kii bisha September taliyaha cusub ayaa wuxuu madax u ka yahay damaan ciidamada qalabka sida gobolka Cali Sabiix iyo kuwa nabad suugida waxaan idin sheegayaa in aad mar walba aad si joogto ah ula socotaan qalabka ciidanka waa in aad aadin talaabooyin ku haboon gudashada waajibaadka ee loo imay ciidanka waxaan jecelahay in aan idin xasuusiyo in aad leedihiin mas'uuliyadda gaashaandhiga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan qaranka ee ciidanka qalabka sida oo loo xil saaray bilowga sanadkan 2022 ayaa waxaan dadad gelin doonaa hawlaha shaqo ee ciidanka haday noqoto hawlaha ciidanka amaanka iyo maamulkaba waxaan jecelahay in aan ku xasuusiyo mas'uuliyadda adiga oo ah taliyaha ciidanka biyaas in ay ku hoos joogan dhammaan ciidanka gaashaandhiga iyo kuwa nabad suugida ee gobolkaasi oo maamul ahaan hoos jooga prefect gobolka Cali Sabiix iyadoo xiriir wanaagsan uu ka dhaxeeyo ciidanka iyo dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Cali Sabiix intaasi ka dib taliyaha guud ee sare ciidamada qalabka sida dalka general de corps d'armée general secrétaire Ibrahim
oo weelinaya taliyaha cusub ee ciidanka BIAS gidno kulnal Umar Maxamed Cali ayaa waxa halkaasii lagu soo bandhigay qalabka kala duwan ee ciidanka BIAS uu ku hawlgalo sida gaadiidka baabuurta ciidanka iyo kuwa gurmadka degdeg ah ambulaansiyada iyo sidoo kale qalabka wargaarsiinta waxana munaasabadaasi u joogay taliyaha hore ee ciidanka qalabka sida BIAS ee gobolka Cali Sabiix kulnal Cabdiwaasac Ben Maxamed iyo masuuliyiinta maamulka dawladda ee gobolkaasi Cali Sabiix ujeedada kormeerkan ayaa ah in la qiimeeyo awoodda aadanaha iyo sidoo kale qalabka booqashadaasi kormeer waxay sidoo kale siinaysaa dulmar guud oo ku saabsan qalabka kala duwan ee ciidanka BIAS uu ku hawlgalo gabagabadii xafladaasi taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka General de Corps d'Armée General Secretary Ibrahim ayaa ka qayb qaatay dhalatus ay soo bandhigeen ciidanka baatanyonka ee gobolkaasi Cali Sabiix ee xaradooda ay ku taalo magaalada Cali Sabiix loo yaqaano Kooxarbi oo uu hoggaaminayay taliyaha cusub ee ciidanka BIAS gaasha la dhexe liyadno kulnal Umar Maxamed Cali taas oo ahayd dalbadeeg xagga lugta ah waxaa lagu soo marti qaaday xafladdaasi uu joogay gudoomiyaha maamulka dawladda ee gobolka Cali Sabiix Prefect Muuse Aadan Miigane iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ee Cali Sabiix mudane Umar Axmed Wacays waxaa sidoo kale ka soo qayb qaatay oo qaash iyo wakiilada bulshadeedka ee ku nool magaaladaasi نحدى سوكا كمفرو دمشنا مديرينا xafladdaasi ayaa ku dhammaatay nasasho iyo sawir wadarxaaneed. Nimo wa hay fudata